kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey bogeena youtube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirtay inoo inagu soo biir oo asxaabteena ka midna qaadiga oo subscribe-teena siinayo gambaleelkana furanayo barnaamijka aad buu daawada xiiso u leeyahay laascaano dagaaladii dhacay kadib ilaa iyo hadda maxaan haynaa waa akhbaaraad aad u xiiso badan oo aan kula wadaagi doono laakiin waxaan doonayaa wax yar inaan ku bilaabo dhankaasi iyo baydhabo madaxweyne xasan sheekh jowhar ayuu ka degay xilli baydhabo xaaladeeda ayaa loo sahal tahay haddaba baydhabo oo mudneyd booqashada xasan sheekh iyo jowhar lafta gareen oo isku darsaday doorasho la-aan iyo dagaal la-aan waa sidee xaalka baydhabo ee xilligan oo warbixin xasaasi ah daawada fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka laascaanood aan ka hormariyo baydhabo xaaladda magaalada baydhabo ayaa sii adkaatay argagixisada ayaa cunaqabateyn saartay magaaladan halkaas oo aan wax raashin shidaal iyo agab aan la geenin muddo laba isbuuc ah kooxda ayaa lasoo wariyey inay shalay gubeen raashin gaari dameero saarna oo la rabay in baydhabo la geliyo shidaal yarida ayaa keentay in shirkadda korontada la wadaagto macaamiisheeda in lasoo koobay saacadihii imaan jirtay korontada magaalada baydhabo warar dheeraad ah ayaa sidoo kale sheegaya in shirkadaha isgaarsiinta iyagana ay kooxda ku wargelisay in haddii shidaalka uu ka dhammaado inay iska demiyaan dhaqankan foosha xun waa mid laga filinayay kooxdan argagixisada taasoo hore u dishay kumanaan ruux oo shacab soomaaliyeed ah xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda koonfur galbeed oo shalay ka hadlay arrintan ayaa madaxweyne xasan sheekh iyo cabdicasiis lafta garan ugu baaqay in degdeg loo wajaho argagixisada go-doomisay magaalada shacabka badan ee baydhabo ciidan badan oo maamulka ah iyo midka federaalka ee gobolkaas jooga ayaan weli qaadin wax tallaabo ah oo looga jawaabayo falkan madaxweyne xasan ayaa u socdaalay magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe xilli ay baydhabo ku jirto go-doon safarkaas waxay dad badan qabaan inay ku habooneyd magaalada baydhabo si uu halkaas madaxweynuhu kaga sameeyo abaabul ciidan iyo mid bulsho oo la isaga dulqaadayo argagixisada hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa isagu dib u dhigay doorashadii maamulka haddana waxa uu helay muddo kuraasi federaalku siiyey dhammaan maamulada sidaas awgeed wax doorasho uma qorshaysna ilaa bisha noofembar maadaama uu doorashadii dib u dhigay oo xitaa gacanta la iskula tegay dadka difaacaya qaar waxay ku doodayeen in xilli dagaal lagu jiro oo aan doorasho laga gaarin laakiin lafta gareen ilaa iyo hadda wax dagaal ah ma qaadin oo maanta baydhabo ayay dul fadhiyaan argagixisadu hogaamiye aan doorasho qaban karin dagaal ku qaadi karin argagixisada si uu deegaan xor u abuuro haddana aan rabin inuu kursiga ka dego xilli maanta baydhabo go-doon tahay waa dhibaato weyn oo deegaanka soo gaartay iyo dharbaaxo siyaasadeed oo ku dhacaysa lafta gareen ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka reer koonfur galbeed shacabka ayaa sidoo kale bilaabay inay kor u hadlaan waxaase iyagana looga fadhiyaa inay u istaagaan difaaca deegaankooda sidii gobollada qaarba ay horey u sameeyeen si loo soo afjaro argagixisada go-doomisay deegaano badan oo koonfur galbeed ka tirsan adiguna fikradaada qeybta hoose fadlan daawada igula wadaag markana aan isla eegno wareysigii falaalug baadinayaa ciidamada xaqudirirka ICC waxaan leeyahay xaq baad ku taagan tihiin dagaalkeennuna waa xaq waynu wadanaa intaynu xuduudiina tegano labada gaatama haddii lahaydmo waxaynu ku dagaalamanaana waa xaq ummadda muslimiinta iyo dadka harti waxaan u sheegayaa in ay magaranaysaa taageeraan dagaalka xaqa oo qof kasta wixii uu ku bixiyo ka joogaana qoriga qaataana xaq buu ku dagaalamayaa hadduu dhintana waa shahiid oo jannadu gelayaa hadduu noolaada ajar buu ka helayaa ciddii kale ee meel kale joogta waxa weeyaan wax ku bixisaana waxa weeyaan ajar bay ka helaysaa marka meesha waxaa ku dagaalamaya xaq iyo baatil qof kastoo xaqa taageeraana ajar iyo xasanaad buu ka helayaa nimankaas snmtahay waa jabeen madharbaa meelaha taagtaagan hadda nimanka habar jecel oo snmta hormuud u ahaa dagaalkii wa warajiyeeno meel hurfadhi agteeda sidiinu ognahay dhaalmeegaag la yihahdo way qodqoteen
ووحود كبل آمين الكه ولقى عيري إن وحنوش شيء قلنا بدنا خبر شعر واحد يستري قبل كعين أما أبوه اللي ولقى يبي ولا سعرت بلادي أنتي وجو بنا إذا ما دوجو بنا إدت كيسسي أبوه اللي يريد يدك شو جيهن وأنا ما ورلا نما كانوا حاله هاي عقد هلا مري مشرمين تاعه الكه قدرنا يه خبر شعر أنا دجال كان هوري وجو بلادي وأنا اللي سألنا يا ربي توجو إن يدا كل عيدون تا ولقى رسينا يا وحي هو تشوغانا وحالي هالكا دالميغا وسوغوتاغا لوكينين هابر شارانا وحالي روبانتا ان بدن بوسكو هردي لوكي سي عينا ويو او دن ليو او لوكودي ايلا فوني لوكي سي روبانتا وصو صودا وانو ويمانيا ان ميل كانو مصاد روبانتا عن عينا باهين اما بودا اما واشا اما بوداليست اما فيصل عبد بوطانو فلا هو لاسعانو كعراري ان قدا شرف وسامي ان ميشلي هذا برو حركي ما لو دودي سولم قريه سولم دو فيصل عبد بوطان نفس كان رادين يو ولا يعني وحوي يعني لاس عارض هذا شو جو برعك كمان نحن عسنين وضيع شو سولم دو حلا ودور الأديني فيصل شو جو عارض يفتوض حبض خور كقدر هذا أنا هرت يكتم به هيدي بديس نسوا عارض وأنا فاينا نفس رادسان حوي يعني وين أقول حمو فيصل الله وحمر ما ينصون نقدان وما ضحكت شر وما خلاص إن شاء الله تعالى isagayna ka hayo abraadino dowlad loo fulo leh limaayo way cararaan markasta meelaha suuba ka hadlaan oo aynaba iyo ma soo dhaafaan een marka waxa la yahay ciidamada ICC ama harti meel ka soo joogo waxa weeye haddana heegan baa lagu jiraa dagaalkii ugu dambeeyay baharay in waxa aan ku tirtir lahayn cadawga umada Soomaaliyeed oo cadawga umada Soomaaliyeed argagixiso dhan isaaqaba dhalay iyaga dhalay oo koonfurta Soomaaliya iyo meel walba ay ka digowey inta hadda dagaalka socdayna waa laga nastay argagixisada iyo sanamta inuu soo afterno dagaalka saaray waa loo diyaar garoobay cid kasta oo hadda waxa weeyaan diyaar garo ku jirtana waxa leena si degdeg ah u taga jiidaha oo isu diyaariya nimanka intaan ku cirib tir lahayn nimanka hadii la cirib tiro Soomaali waa nasanasa een marka dagaalkaana loo diyaar garoobo kama dambaysta ah in marka argagixisada lagu cirib tirayo qodobkan aan ku darayaa nin Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo oo xamar haysta oo markii horena markuu madaxweynaha noqday hantida umada Soomaaliyeed boobay een hadeerna inta lacag reerihiisa iyo mashruucii qaadan jireen laga xanibay yiri Musumaasuq baan sameynayaa waa nin de qofku waxa weeyaan Musumaasuq qof hadduu yiraahdo Musumaasuq waa la dagaalamay wax la yaabo ninkaas waxaan ognahay inuu Soomaaliya hoos xiriir kale leeyahay xagana dadka ISSina ka wareeriyo laakiin anigu waan ognahay waxaan leeyahay dadka reer ISS halganka cidna looga baqi maayo Soomaalina cid marti ugu ma tihiin cid dambo oo Xasan iyo Xamar iyo dawladda Xamar ka sheekeyn karta waa dambiile laga ma hadli karo Xasan iyo ninkii Muuse Bixi waa isku mid iyo ninkii Ismaaciil Umar Geelay leeyahay mujrimka ee Jabuuti baabiyay umada Soomaaliyeed ee Jabuuti baabiyay saddexdaas waa isku mid weyn wada shaqeeyaan wax aadna weeye Ismaaciil Umar Geelay hadda eletri aan u dirnayo eletri aba shaqadeeda ka wadaa toban gabdhood ba barigi horena buuraha dumeer ka qabsaday hadana gabdhihii baan u dirnayo eletri asaga ku filan een waqtigu shuno iska gabagabo ninkan een Xasan Sheekh la yahay ee warqadihii uu inta hortaagan inuu saxaxo ee nimanka dambiilayaasha iyo Soomaaliland waxa uu halkaan naasunujinaya lacagaha ugu badan bixinaya oo koogna xasro waan iska kacelinna adigu waxaan waliba rabnaa inaad si toos ah u soo raacdo Soomaaliland waxa cid walba cagtaan mareenna awood baan u leenahay ilaahay mooyaan cidna uma baahnin marka waxaan leeyahay dadka reer ISSina isku karsoonaada Soomaalida cid marti nimugu weetiin xamar wax la yaadana ma jiraa oo meel mooriya ka tariyo mooriyaan baa haysta umada Soomaaliyeed waxay dii boobay xasawo mooriyaan waxa weeyaan umada Soomaaliyeed iyo dawladnimo midna uma socdo wuxuu boobo iyo hanti uu baraba marka waxaan leeyahay Xasan ayaa lagu kajoomin oo ahle iska ilaaw cid xamar ka imanayso oo ISIS iyo arimaha ka hadlasaana ma jir dad baan arkaa inta xamar ka yimaadaan laascaanood iyo meelahan garoowe iyo suusawro yaada maamul iyo waxaan u sameynayna waran maamul ba hadda kama hadalle niman mujrimiin oo SNM la yahaado Soomaali oo dhinacad uga yahay oo argagixisaaban rabnaa inaan wadanka ka saarno halka qodob un baan hadda noo yaala wax kale noo yaala ma jiro siyaasad iyo maamul iyo fatuud iyo Soomaali iyo xamar iyo waxaas anaga noo ma yaala marka mujrimiinta aan la dagaalamana cidii dagaalka taageerisay wax ku soo kordhinaysa un baan soo dhaweynin wax kale oo maamul iyo wax waxa la yahay riwaayada xamar laga keenay anaga noo ma yaala ninka Xasan Sheekh iyo Muusana Xasan Sheekh baa waxa uu Muuse waabay sahaynaayo waxa weeyaan hartina waa mideey isagu hawl waan buu dhinac marka la eego anaga noo dan u qabto waana la dagaalamayna xabad baan fakin gelinayna laakiin Xasan kan Muusana xaggan kala shaqeynaya xaggan gaaladii iyo adduunkii iyo international community iyo ummadihii kalena beenta u sheegay meesha waxba kama dhicin dadkaas iyaga heshiinaya munaafiq munaafiq dhalo weeyahay Xasan
كاسا كحن كاعد كستو أو كهذا أما سو هذا القادنا وعدو غير السيسي هل سكتشرو يا السود وين دت كأس السيسي دكان كودا مركا كسران شباب دن تاكت درن ويسلم يقع تشنعي هل كاسومالي وغوي كونفورميش سومالي سكحو لسبب هاي ستان عدنا وبعنا نقول بس هو غرغرنا يكمل كسران يو كمل فسدوه يمانا يا دت غير السيسي نحلا يساعي سو كرسون هذا عندنا سومالي سومالي ذيك حرية ذيك إنجليزية طليانة بلد تعلم عندنا مرتوج متيلين قفي رومير فردي أو موريان أو حمر فردينا وحبها كسوينا يعني كوا سواء قاعدنا يو سيرة يو حقد دونا يو ميلا حسور كحسن له وريج ينا وحوي يا مرضى ما يني من مرا يا مكران مرضى به قفت أبو حمر كي مكر هالك كيس يسكاد لك روع وحس الشيخ وحوي يان وحوي يان لو أنو عن ما أرك كرنه مركا وحوي يان دقال كان هلو ديار جروبه هاو ينوال يمير حسن هلق ديار جروبه نما كاسن أفينك بدي قصدنا يصدح دا قبل كسول لا يهدى وذا شقادة ديجان كاس عقل عبد الرساق فرارو وخدك التلفون كان كل أحد النا يان ويديني خساري كده شيء دقال كي كده عاي ما قال هذا لاس عارض مال انتي شرايا هاي تا شرايا تو دقال با كده عاي وحنطا دقال كويس كده شوفته لاس عارض مالو كده ما ضمها مربع مالك استا وش كستا إيو إتال كستا هلا هذا خساره هو وشوفته مالو غلبة ترى كستا هلا هذا بما شو يدعوا انت بدن كي شرايا تو وحنا هم مدي سدا دكتور هاي بكحوط بدن كوي خوري أما كوي تاين عادي قامن المعلومات كون نقضي خير لسعانات رش هذا كميت كان نقضي وعلى يدك كو هدي أي بيحب مرة ما أنت عنفته برتاه أمبي أمبي وحكى لي قطع عادي كدي قطع وس أي لفل قشة مركا دجال كحوط بدن كوي عشرين وها أو كوي ووينا دجال كاسي مدة درب السعودي إلا حالي أنتي قرحت وكرد عضي واسعوني خسارة بدن بوجستي oo dhimasho iyo dhaawac leh burbur magaalo leh marka khasaara dhinkii soo gaaray maxaa dhinkii soo gaaray adoo dhimashadu waa dhaawac aad u badan dhimashadu saa uma badna sidii dagaaladii hore oo dhici jiray oo magaalada ka dhici jiray eeriyada ka dhici jiray uu ka yaraa dhimasho dhaawacu laakiin aad buu badan yahay burburka magaalada ka daran oo dadka badan dadka badankiisu ay ku dhinteen madaficdii magaalada lagu garaacayay taas dadka badankiisu ku dhintay oo khasaare badan keentay dhinaca meelahi lagu dagaalamay sida aan la socono absaqow 7 bilood ee la soo dhaafay baa lagu dagaalamaya dhul cabirkiisu uusan isku darkiisu 5 km ama 7 km inta u dhaxaysa u yahay maalinka sanad dad badan ayaa ku dhimanaya soo kama dhignayn labadina dhinacba aad halkaas awood u dhigaysay warun dhulka hadda intii dambe oo dhan lagu dagaalamaya dhul masafa dheer maaha waa dhul kooban maalin walbana dhimasho iyo dhaawac far badan baa ka imanaya laakiin waxaad ku xisaabtantaa meesha tan imanka kan minkan muuse biixi iyo tiimkiisu meesha waxay soo dhigeen xalla wixii ay hayeen oo dhan bay soo dhigeen mid yar iyo mid weyn waxuu maqan oo maanta halka uga dambeeyaa ma jirto saanu filino marka waana dhul dhufays iyo maxaan ku yidhahdaa buuro iyo محمد قدرت يبقى هلا بله فلي تقال كده وس أو وهم وسعودي أو مدد يبقى سعودا حتى لو بسيس عندنا أدي عند عقل كلام إيه مسكح كلام لكن حال أنا هاي إن الله تقال لما أو مانوال با لسكدلو دول يرا كوبن أو دمشق كده عدو أنا عندنا جول السنة عندنا عيسن لمن هلين سو كم هو نكسر إن بطل قاتو وعدين عيدا ولا هذا شان أرتاد دين نبض الهليو نبض يعلاب دين نبض بافي عن وواحد يسكت در صدمها لكن دين نبض ديا لقى الدنيا نبض وحال لقى هذين يا نيكا ويركا نجو ويرر نمنهم دول ما نقوم عنو قادم قريه هذي إيو بري هاي شو جينا أقوما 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 دول ما تجين وحنو نهاي ضد نفطه ذا إيو مالك كود دفاع تمية مركز طاقي حل كسرة وحنو أتاجنا هذا مر البلان هاي ومضان وحيو باهان تهي نبض وحينو باهان تهي نحل لو حلو موسف عيدا كيسا حكا بحو مقال هذا حكا دل قادو عيدا لكن ما هو ما هو ما قرأيسان مركاسو عاشا عاد هانيق ايو ديسي وحا عادو فعلان لهايد حد دي عاد قولي هذا هاي عاد هيلي كرتو بلين هاد مسوي ديسي دبا فعلان لهايد دنكينا وحال اهوان دقال هاين وآين لدنتان هاين وآد هايسان مچرتا حالك آنو هاينا
sidaan hadaba ku sheegay anagu markasta waxaanu jecelnahay in umadan la kala badbaadiyo oo dadkan lagu soo ururiyay gobolka oo maalin walba raabayaasha loo keenayo oo laascaanood la soo duldhigayo in laga dulqaado ummadda joogtayna ay guryaheeda kusoo noqoto oo nabad hesho kuwan kalena ay badbaado helaan oo laga qaado kuwan xaggan joogaana dhinacan kasii jeedaana ay nabad helaan oo iyana dib u seexdaan oo salka dhulka dhigaan taanu